qaar ka mida mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ayaa ka jawaabay hadalka soo yeedhay qaar ka mida xildhibaanada golaha wakiilada oo ku aadanaa xogta macallimiinta, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa: agaasimihii xog isgaarsiinta ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, halkan waxaan ka caddaynayaa tirada macallimiinta iyadoo loo eegayo baahida gobollada iyo degmooyinku si ay u kala baahi badan yihiin. Tirada gobol awdalahaan ku soo hagaagtay awdalii Islaaliil marka la isku daro waa 20, haddii la kala gurana waa 22 awdala iyo 10 Islaaliil. Marka la shaqaaleysiinayo shaqaalaha, horta siyaasad ma aha, waxaan u eegnaa baahida. Waxaan halkan nagula wadaagayaa bal sidii xogtaan haynaa ay tahay iyo baahida gobolladu. Baahida ugu yar gobollada qabaa waa 2 gobol ee awdal iyo hawd, anagoo hayna xogtii cid walba la wadaagayna. Marka la isku qaybiyo tirada ardayda oo hayo iyo tirada shaqaale oo hayo, waa lambarka ugu yar. 20-kii ardayba hal shaqaale oo dowladda baaran ka qaatay ayaa ku soo hagaagaya. Dhinaca kale, haddaan eegno gobolka ugu baahida badan ee culayska badan ka jira, waa gobolka Baran. Halkii uu 20-ka ahaa hawd iyo awdal, wuxuu ka yahay 3-6-kii ardayba waxaa ku soo hagaaga hal macalin. Waxa ay hay-adda shaqaaluhu shardi ka dhigtay macalin walba oo la shaqaaleysiinaya uu marka koobaad shuruudda koobaad u haysto kaarka dhalashada. Anoo maanta ka faa'iideysanayaa fursaddaas aan maanta nagula hadlay warbaahinta, waxaan u marinayaa in dhammaan macallimiinta ay wada qaataan kaarka dhalashada. Imikana haddii la ka dhigo gobollada Bariga oo ay ka jirto baahi badan oo macallimi yaraana, ayaa waxaan samayn doonaa insha allah in iyaga loo badiyo. Wasaaradda waxbarashadu waxay mas-uul ka tahay waxbarashada qaranka. Baahiyaha ka jirana waxaa lagu jaangooyaa tirada ubadka ama ardayda ayaa lagu jaangooyaa. Marka dugsi meel laga dhisayo, miyay gaadheen arday xilligii waxbarashada gaadhay? May jiraan. Haddii la dayactirayo, iyo haddii kuraasi loo qaybinayo, iyo haddii bugaag loo qaybinayo, iyo haddii macallimiin loo sameynayo oo loo mushaharinayo, intaba waxaa lagu eegaa tirada ardayda. Awal hore may dhici jirin in tirada ardayda lagu qiimeeya, oo may dhici jirin in la yidhaahdo gobol Heblaaye imise arday baa jooga, imise macallin bay u baahanayaan. Marka inta qof shaqaale ah lagu doodayo hebel maa la shaqaaleeyey iyo hebel lama shaqaaleynin, arday badan baa ka maqan gobol kasta. Saddexdii ardayba 2 arday baa maqan, xaggey nagaga maqan yihiin? Waa arday reer Soomaaliland. In lagu qaybiyo ardayda la hayo ama ubadka la hayo ee goobtaasi waxbarashada hoyga u degan, in calaa arday lasoo saaro reeshiyada ama qiimaha uu arday kastaaba uu maxaan ku dhahay uu helayo, taasoo dugsi kasta loogu dhufanayo qiimihii uu maxaan ku dhahay uu soo baxay ardaygu,